qodob baan rabeynaan meesha ka jeediyo oo ay ka mid tahay arrin oo aan markhaati alla hortiisa iyo shacbiga hortiisa ogahay golaha inaan ku wargeliyo oo maadaama dadkii hogaamiyaashii hore ee sanadkii madashiin soo dhaaftay golaha waxaa jiray golaha wadatashiga qaranka la yidhaahdo oo dadka badanaaba shacbiga ay u yaqaano madasha oo soo hogaamiyey doorashadii dadbanayd. waxaa jiray arrin oo meesha ay ku go'aansadeen maadaama dadkii ay joogaan, laakiin hadda xukun iyo xafiis dowladeed ayna haynin. dadkii aniga ka haray oo qaraf milaha kale, marka inaan golaha la socodsiyaarayo markhaati aan ka ahaa, waxayna ku saabsan tahay kuraasta aqalka sare. aqalka sare markii oo aan meesha dood badan ayaa ka jirtay oo waxaa waxaa magaciisi kuraas loo qaybinayay iyo dood dheer ayaa ka dhalatay, doodaasoo aan ku sigannay in doorashada ay dhici weydo haddii aan heshiis laga gaarin. waxaayna ka mid ahayd in dowlad goboleedyada markaa noo dhisnaa oo kuwa hadda noo dhisan hadda jira ah kulligooda waxay lahaayeen min 9 kursi inay soo magacaabaan. waxaa markaa cabasho noo keenay dowladda Puntland, dowlad goboleedda Puntland oo tiri waxaan waa ii qaybsami lahay. iyo sidoo kale haddana waxaa barbar socday magaciisii gobollada waqooyi matalaadooda iyadana oo u qaybsami weyeen arrimahaas. markii dood badan meeshaasi ay ka dhacday oo xataa dhowr jeer lagu kala tagay haddana laysku soo noqnoqday, waxaa bilowday in ay dadkii markaa madaxdii meesha fadhida qaarkood ay ku daraan dad badan ilaa 70 iyagoo maraya ayaan shirka ka qayb galay. waan ka horjoogsaday arrintaasi kordhinta kuraasta laga sameynayo 54 ka badan 70 bay geeyeen 80 ku dhow ilaa 82 malaynaya inay gaarsiiyeen. anoo baarlamaanka matalaya ayaan meesha ka horjoogsaday oo nidhi 54 lama dhaafsiin karo, haddii kale waxaad nagu abuureysaa mashaakil kale oo dad oo noolnool ayaad soo ayaa meesha keenaysaana si loo dhaariyo ma naqaano markii baarlamaanka la furo. adu markay muddadii socotayba si maaragtaa aan doorashada aynu u xayirmin waxaanu isla garanay in baalka aday dhiibtay muxuu ahaa. waxaan isla garanay in tanaasulaad loo sameeyo. waxaa tanaasul sameeyey Jubbaland oo hal kursi aan ka qaadnay, waxaa kaloo kursi laga qaaday Koonfur Galbeed, waxaa kaloo kursi laga qaaday hal kursi laga soo qaaday Hirshabeelle iyo Galmudug. 4 kursi aan soo qaadnay, markaa min 2 ayaan u kordhinay. 2 waxaa la siiyey Puntland ee bal soo qaybsada, 2 waxaan yiri gobolka waqooyi ha lagu kordhiyo. waxaana lagu heshiiyey markii golaha shacabka uu soo noqdo oo baarlamaankan 10-aad in loo jeediyey in qodobkaasi 4-10 ah la bedelo lana waafajiyo si lagu heshiiyey oo siman dowlad goboleed walba inay yeelato kuraas la siman kulligooda. markaas sidii loo gartaa arrintaasi weli waa qabyo idinkaanakay noo taalla aan idhaahdo. waxaa laakiin hadda qaarna ay 8 leeyihiin, qaarna 11 leeyihiin. waxaa ahayd sulux aan ku sameynay iyo tanaasulaad ay isu sameeyeen dowlad goboleedyada si doorashadii dadbaneed ay u dhacdo. haddii kale waxaa lagu sigtay inay doorashada dhicin. qaarkood waxay yidhahdeen aqalka sare oo aan la sameynin ma imaanayo wax kale ilaa aakhirii. marka arrintaa waxay iga tahay markhaati fur oo alla hortiisa ah iyo golaha shacabka ah dadku ku sheegayo waa arrin noo taalla. marka tan dhowr jeer aan isku soo noqnoqday arkay laga hadlayo kuraastan aqalka sare. kuraasta aqalka sare waxay u baahan tahay qodobkaasi oo dastuuriga ah 72 malayn inuu yahay in maratan markii la keeno dib u eegista dastuurka in wax laga qabto haddii laga gaari waayo qodobkaasi marata in la saxo waa in marata go'aan laga gaaro siyaasi ah oo u horseedaya nabadda iyo xasiloonida siyaasi laga gaarayo ayaan soo jeedinaya. taas waa iga intaa oo iga markhaati fur bay ahayd. tan xigta arrinta degaameynta aad baan ugu raacsanahay in marata ay noqoto arrin ka baxda labada yani baarlamaanka federaalka uu go'aamiyo waa lagama maarmaan. waa la kari karaa, waxaana laga dhigi karaa lifaaqyada oo liiska A iyo B laga dhigi karaa. liiska A wuxuu noqon karaa kan golaha shacabka, kan B-na wuxuu noqon karaa kan aqalada sare aqalka sare oo laakiin labada gole ay ku heshiiyaan sida loo degaameynayo kuraas lagu degaameynayo
degmooyinka iyadoo lagu fariisanayo si aysan cilaaq iyo waxyaalo cusub nagu aloosmin in la yidhaahdo magaciisa waxaa lagu fariisanayaa degmooyinkii horey ku jiray 1991 ilaa iyo inta laga martaa dib loogu eegayo haddii aan yidhaahdo ay marta in ayada lagu fariisay ilaa martaa qaybinta kale ay suurtagalayso. Qodobka kale aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay arrintan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mudan guddoomiye, arrintaas ayada in laga taxadaro aad iyo aad ayay u baahan tahay. Sababta ay tahayna waxa weeyaan waxaa jiray baarlamaanka 1990-aad intuu jiray qoladan la yidhaahdo World Bank ayaa arrintan noola timid oo 18 milyan la wareegaysay markaasi. Hadda waxaan maqlaayay 23 milyan bay sii maraysaa. Arrinta iyada ah waxaan jeclahay golaha inuu fiirsho sideebaa u haboon lacagta iyada ah in dalka looga faa'iideeyo. Doorashooyinka looga faa'iideyn karo siyaabo badan kalena looga faa'iideysan karo. Soomaaliya waxaa ka jiray 2 diiwaan oo lagu diiwaangeliyo shacbiga iyo muwaadiniinta. Mid wuxuu ahaa waxaa haystay munshiibiyaalka ama dowladaha hoose ayaa jiray ilaal folio familia oo meeshaasa lagu xareyn jiray. Waxaa cunugii caawa dhasha hore laga diiwaangelinayay oo wuxuu automatikali u noqonayay muwaadin oo dowladda jamhuuriyadda u noqonayay. Waxaa kaloo jiray diiwaan 2aad oo wasaaradda arrimaha gudaha ay haysay oo ahaa diiwaanka dadka shisheeye ee la siinayo jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa isna jiray. Marka 2aad diiwaanaa jiri jiray, haddase munishiibida laftirkeeda waxay hoostagi jirtay wasaaradda arrimaha gudaha hadda, laakiin waxaa dowladda goboleedyadii ayaa lagu wareegay. Aniga soo jeedinteyda waxay tahay arrintan diiwaangelinta doorashooyinka dhibaatay keeni kartaa oo waa kombyuutar waxyaabaha la isticmaalayo. Kenya waad ogeeday nin baa gacanta laga gooyay kombyuutar si loo furto oo loo jabshado. Natiijooyinka si sahlan baa loo bedeli karaa, si sahlan ayaa axsaab siyaasadeed loo khiyaamayn karaa. Marka anigu waxay ila tahay lacagyoogaasi in loo wareejiyo, in la sameeyo xafiis madax bannaan oo la shaqeynayo dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay dowladaha hoose, oo lagu diiwaangeliyo cunugii caawa qof shaqsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ah cunugii uu dhalada hore laga diiwaangelinayo. Erga yidhaahdo by operation of law, yacni qaanuun iyo sharciyan inuu horey ka noqonayo muwaadin Soomaaliyeed. Hadhowdii markii oo taa waxay noqonaysaa haddii taa la sameeyo xafiiskan dhexe, waxaan u rekomend gaareynaa yacni ugu talgalaya waxay tahay waxaa samaysmaya waxyaabahan oo ah nambarka shaqsiga ah oo qofka Soomaaliyeed oo muwaadinka ah uu leeyahay keligiis uu kaleeyay cid kale aan la lahayn Soomaaliya ama afka qalaad ay kuyahaan social security number ayaa isticmaalay. Haddaan maanta la bilaabin, goormaynu bilaabayna? Marka hadda ma aha hadhow waayo maya, haddaan maanta la bilaabin goormay la bilaabaa? Hadda lacag baa jirta, lacagtaasi jirto ha loo wareejiyo in maaragtaa in loo bedelo diiwaanka guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed in lagu geliyo, taasoo lagu faa'iideysan karo siyaabo badan. Halkaa nambar adiga lagu siinayo adiga keligaada iskale, haddaad baabuur iibsanaysa asaad ku iibsanaysa, haddaad telefoon qaadanayso haddii. Waxay kaloo sii taraysaa weliba wasaaradaha qorsheynta, marka waxay qorsheysanayaan wasaaradda caafimaadka hadday rabto inay caafimaadka fidiso halkaasay ka eeganaysaa, wasaaradda waxbarashada hadday iskuulaad fidinayso way ka eeganaysaa sida loo kala degan yahay, da'da la kala yahay, lab iyo dhedig maxay kaliya. Waxaasoo dhan waxaa waaye dalka oo dhan baa urursamaya, marka caalamka oo dhanna hadda waxaa la isticmaala waxaa waaye social security number kaa. Marka waxaa siyaabo badan lagu fahmay meesha maad kan hadda oo ay leeyihiin diiwaangelinta ee codeynta wuxuu bartilmaansanayaa 18 jir iyo wixii ka weyn, laakiin wuxuu ka tegay wax alla wixii ka yaraay oo dhan. Annagana waxaan rabnaa qofka Soomaaliyeed oo cunugga Soomaaliyeed caawa dhashay inuu marta horey ka diiwaangalo ayaan rabna tartiib tartiib. Marka waxaa imaanaysa in dadkeena dhan inuu diiwaan gashayhiin iyo waxa ay ku sugayeen xogtooda inaan ogaano ayaa la gaarayaa. Arrinka kale oo aan rabo inaan hoosta iga raali ah haddii aan marta ahayn waxaa guddiga magaciisi shali waa dood waa dhegaysanay si fiicanaa u dhegaystay guddiga madax bannaan. Guddiga madax bannaan maxaa loo sameeyaa sidiisaba? Guddiga madax bannaan af ingiriiska waxaa waaye commission iyo committee waa la kala yidhaahdaa. Committee cid kastaa noqoto, iskoolka committee u leeyahay, waxaa waaye
waalidiinta guddi waayo waxba la guddi waayo guddiga marka lagu yidhaahdo hadda annaga guddi doorasho guddiga nooga soo shaqaynaya ayaa samaysanay guddi haddii keligiis aad tidhaahdo waxaawaay waxbaa ka sarreeya guddiga hadda waa ka soo shaqeeyeen wixii ka soo shaqeeyeen ilaa wailaa qaada ma aha waxaa weye golaa ka sarreeya golihii wax ka gaaray laakiin guddi madax bannaan haddaad tidhaahdo waa xilqaan madax bannaan micnihiisu waxa weeyaan waxyaaba sababta loo sameeyey waxaa weeyaan in laga fogeeyo in laanta maamulka ama laanta fulinta ay faraha la gasho ayaa laga fogeeyey saas daraaddeeda loo leeyahay waa madax bannaanya markuu howshi isqabsanaya waa madax bannaanya laakiin inay ku milmaan ama ay u muuqato waxay dhumanaysaa kalsoonida shacbiga ay ka dhuminaysaa waxayna sababi kartaa xasilooni darro oo aan loo baahneen haddii alla ku ran yahay marka arrimaha kale waa dib aan isaga dhiganaa guddigan ka arki doonaa haddii alla yidhaahdo mudane waxaa kalan magaciisi waxaan mataa rajaynayaa haddii oo lasoo dedejin karo dib u eegis dastuurkana inuu noogu xigo arrintan waxaanu ku jirnaa December waa bishii ugu dambeysay oo kalfadhiga kan hadda socda xisaab ahaan haddaad fiiriso baarlamaanka oo dhan waxaa u haray 5 bilood oo shaqo ah yacni kalfadhiga 7 waa 4 bilooda kan 8aad oo bishii u horeysa haddii aan mataa haddaanan bilo kale aanan ka amaahanin fasaxyada la qaadanayo waa nagiisi dhibaata ima 5 bilood baa hartay oo shaqo ah marka saas daraaddeed howlaha noo yaallo aanu abaarno shuruucdan marta ay xukuumaddu kusoo qufayso baarlamaanku aan u abaarneen dhisidda dowladnimada hana laga joojiyo ama ha la celiyo waxaa waaye kuwa oo loo baahanyay sida sharciga muwaadinka ha la keeno dastuurka ha la keeno ilaa aakhiri kuwa u abaaran dhisidda dowladnimada ka abaarno oo ahmiyadda gaarka a leh aad iyo aad baad u mahadsantay guddoomiye asalaamu calaykum arrin yaraan ilaawi raalli ahow wayar hal daqiiq leh mudane guddoomiye daaranyaas walaa mudane guddoomiye ani waxaan ka soo